السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخياري هردو هذا هكذا هذا برنامج كباد الراب برنامج مباسك دبر دائنا بحضة أمان نوري قرس جانال تونا ميديا برنوضي دوت كوم دا تايم يو أفقوي بوستو ميليس يمكو فيرس داي تغنى بوغو جوك تولسو إيد إيد أغمال سنتين ماي با قد كتلافون كسو توسي هنجيل يدوغ نهو بلا هيرار لك نغدا أف هايينكي أو ماركتاي إيد مدي حق أدررك دقمد اللوغ حسين حسن إبراهيم حسين حسن إبراهيم أو حدك سوو جيدو هورا اي ماركتاي ميرلي دقال كو كدي يقاد كتلافون كو كل حريران وغو هورينتي ماي ورسدان حسين بالهرابتون سيو وال انديان انتيو سو نينشاق هيا حسين dagaal garabtay way baa bilaa waxa uu goobtii maanaa ay nimada ugu dirilka maanaa amaratay in goobada ka soo naayaan goob kumide yamaanaa yala weerri way baa weerray idimada inta ay ardeedo bakaalko ka dabada kulayay maanaa ardeedo idimada dowladeedna sheegay idimada dowladeedna ay idimada qaab qabiilada indhisan haayeen saas darteed maanaa dagaalkii kadib maanaa idimada ugu dirilka iska abuun far badan sameeyeen dilaan isku fardiyan maana ardayda laadu maana araad iyo inay jabto maana ilaa magaalada talanta halal ka sheegay marka deen insha Allah oo idinka gudir dhuki dhamaan difa iyo dhibaato maana zaid oo tusaase maana nasaamee misaan deerin mulla alhamdulillah ilaahay maana ardayda wadanka nin waafajeeyay maana ardayda dadanka waan u ardayda dagaal maana oo bilaay era marwalbana diyaar aan ahayn inaan dhammaan waanan dagaalna marka hadii dhibkan ay ku leeyahay wadanka uu leeyahay aan dhibaatoono aan sabarno marwalba saaqdoreen aan weerar unaar deey diyaar aan ahayn marka saasa waran diyan waatay hiraabtun dagaalka maaragtay nimanka intii hanbana warsho helena isin oo diyaar aan ahayn ama ba waayeen kooyana mis isin oo diyaar aan ahayn in isku toosanayna hasiin galan tan kale dinniga ciidamada oo xaq u dirir kooda afhayeenkan ee tooda hadal roogda may qasaare ee hadeeri gooyinka maana goobti sa gasoonaay maana ardayda warsho meel uu yimid ama weerar doonan ilaa shalay ilaa amin hore ilaa xalay warsho helaani marka goobti oo gasoon marka sawiran goobti taliska kiiray Haiti oo aan gasoonaay Haiti de goobti adana marka ardayda maana adee diyaar baban ay idinka ugu dirirka anina afiyeensho maana ardayda diyaar baban ay goobta markaas iyo dagaalka ugu dhii suulbi iyo aan weerareen maana ardayda weerarid iyo sameeyeen falcelin farad badan ardayda ku sameeyeen ilaa hadda goobta aan iyo ku sugan kulli biciin iyo geeda oo dagaalna khasaare walle ko ah laakiin wal khasaare hadduna saas ardayda dhigke sheegay doonna male waxa sheegana male ardayda insha Allah kula baawran weyn laakiin ardayda ma difaac wala soo ardayda oo keentay ya ka jiraa difaac feyn lahayn sini ma urti oo keentay shabaa oo arayna baambe wardeendii wana dhammi sabtoosa waana madal ma sabtoosa waana nanni marka dadmi baawrtiyo magaalada karooreen oo ardayda baa wajoo keentay sho dadka shacabki kaana ardayda ka faraasin oo aan dubbiyeen ya ibn maana ardayda yana kisheey marka de goobta markan wanaagta ardayga dayalayna goobta tiiraana hayti goobna kasoo manaa hayti difaakiiraana hay ilaa dhan difaakiiraana kasoo manaa wal khasaare oo tan dheerina male deemana ardayga may war ay ku hela haytan may war ay ku hela haytan dhiniga hasiinku hor jeedi oo weerar ka hagaadan qasaaraha iyo deeri oo isin oo dheega haytan ilaa iyonay meega dhimisha meega walay khasaare ku helayna maana in lama askari geeri ku dhimadeen ardayda sidina dhaawac ku yihiin ilaa hadda askarti maana dhaambiska dhaa jirnay askaro wanaagta dhaambiska dhaa saaxiibo ay niyo warbeenta nin gudbi ayte waana ka faraasan sunan galmi iyo waana warbeenta nin gudbi ayte ardayda lama dhimisha oo yibi label bil gaar kor laakiin wal dhawaali dhibaato jeesleena lama lan saabe oo aanu wadi oo biladkin jeedeen meel digaalka ku dhii maana ardayda reer baadi miyi ku qoya maray ya maana ardayda markaas oo meel uu nin shaqayn tiyaran ya lamada lan koon soo aan dirdeen koon ardayda la dhimisi geeri bamaa kahay marka de lamada lan maana ardayda magaajo aanu baba takin hay lamada reer baadi reer miyi hayan lan go maxamed asna leereen lan koon ardayda maxamed abna lan goor bay leereey isaga abdiye leere marka de nimankii la hadda doonayso markan wareysay la hadda loo mal kahay
nimankaasi goobaha kasuun nimisheega dartii ayay dirdireen kasuun aad dirdireen goola ardayda iyo nasaas dartii maalada dad kale maayne dadkii reeyin ku digdiin marafleega lahayn marka de dhibaatooyada sadar dhibaatooyada jeesteen geekteen midaysan ma taasa kusii daran waatay afhayeen saad ogdo madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wabduus hoggaamiyow magaalada Baydhabo kusugnin may baahiraabtun lahasiinka weeraray lasiinka dhibaatay oo mayba waaye lasiinka arbushaadaha saad hadda sheegahayd isinka ciidamada haytan isku dhaafa dad shacab ee la dhibaatay ahaayee shaato dawladeed oo nay magac oo nisa wadeeda mise magac mayba waaye oo maamul weedo oo hoostisna oo maaragtay sheegada qabiilka jikara marka madaxda dowladda federaalka oo Baydhabo roogta Xasan Sheekh Kuweyni wasiirka gaashaandhiga may farmiin ameelun un ku dira lahaydi siyaasada sheegay duwata maanaa dee wadanka maanaa dee dowladda ku darta tusidi hor aan ma dadaw way bajaray markan dowladnimada aad dartay dowladda aad dartay maanaa intii maanaa arday mas'uuliyadda tiyo lankuna wareegna maanaa lanka lanka wareeg inuu ku faa'iideysan fadaw dhibaato inii wadanka ka waran fadaw madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aad bayraw ka soo way qoslaane inii maanaa si degdeg ah ciidamada ugu dirirka maanaa ma dowladdu weerar ma keenay dowladdu taageer sanna way baa ka taageer sanna dowladda digi kiidaanay naf tidaani oo neymar ka kiidaana baka taageer laakiin dadkan dad dowladu jeedina dowlad diidi iyo qaban dartii amarkii la sii afartii siyaasada kor afar amarkii la sii diidini ardayda maanaa way baka diidiniin maanaa dowladdu tarii afartii siyaasada kor amarka galay ee diidini mar bishir kogowda ee bakal kogay anjeeb bulgiri lanka leeraw ilaan kale tali guutada oo gobolka ardayda warfaa sanadii lan leeraw ardayda meel ah oo kasoon dagaalka lankireed ku abaabulay ay sidiiday islaam oo ka taargeed islaaw mar walba maala ayaa hor suray arday dagaalka ini dadka dhimadaan raaweyn digni maradiyaka laga barakee laga dadmay dadka maala ardayda ka talayaa mar walba sidiidaan aad tikin sheegay magaajo maala aan aad tikin sheegay marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo aad ka soo beeday wari boosaan is degdegay in wasiirka gaashaandhigga ini si degdegay maala ardayda arimo sida maala ardayda si degdegay aan fargeliyaan anoo afiyanka ciidanka ah ku dirirke maanaa wali kooseysa degdega iraatun goobo kaana ka soo wagno oo magaalada ku ban ini walban ka dhibaatayn ini walba dadeena dhinna noo maanaa faldaana magaalada banaanka gurubna banaanka tananaani weerar saas dartii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo nay wasiirka gaashaandhigga wali kooseysaane maanaa si degdega aragti tan soo wagnaan fargeeyaan haddaan fargeeyaan dartii maanaa deesid maanaa ardayda wefdi heer sare ah iyo amdiran arantan si uu arayaan dhibaatada goobaha ku jirta taasoo islaana dii laayir waa taay mayba jaraana mayba waaye odayaal iyo walgorod iyo siyaasiyiin iyo qaybo shalgadisin oo bulshada afka mayka ka doowaas oo hiraabtun misaasarkum oo iyo fursadan helayaan Xasan Sheekh intii la kulmaan xorfadeedan habshan tuman oo meelilanka niki Xasan Sheekh oo waa mahadsantahay madaxweyne adigii le jarna bees meelil ku sheegan fadahayaan may offer me yon inki dhiibi lahayti odayaalkaas iyo mayba waa siyaasiyiinta iyo walgorodka oo Xasan Sheekh oo asarkum fursadan helayaan intii uu la kulmaan mise ma aragtay hadal joosi toos aan ku gudbiyaan iyo naftir jo may farmiin ah wadan marsi lahayti odayaalkaas maana wali farmiin diray dadka la dhamaaya ay dadka la jirdilaa ay dadka la barakeeyaa ay dadka la keenay dagaalamaay maatadi tim harkood ma dagaalamaay gabadhan way la dagaalamaay gabal maana ardayda kureed kaayo u leeraw oo difaacidaana meelo yahay oo markaa dee meelo la dagaalamaay dagaalkaas dadka kiirin dadka shacabka kiin shacabka la keenay dagaalamaay dadka la jirdilaay dadka kiirin raaweyn degir in barifo way dad kale ma wali qosana odayaalkaas iyo inkee digir in marifle mar walba odayga maanaha maartay iyo nay ardaydana doonada waasiga dhamaantay way qosana inna maanaha walaayba ma wali qosana inii si degdeg ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bay loo qosoon si degdeg ah inoo la kulan arantayna si degdeg ah baaq la ku saaro oo maanaha waa qabad oo la kasoo umuu in la ku saaro la wasdan hadii la waayo maraha ma una maarna daawinaa nare magaraawan maana mugraawan maana mugdalan weerarkana maala iyo geekana weerareen hadii ilaahay era insha Allah jabaabtiis degdeg ah biyaan hadii ilaahay era marka de ooyaalkana taasanka baaqay waa si maana dhamaantii oo saad wax garad ka saasanka baaqay
dhalinyaradu salduubiyo digida marifle wareenka baaqay dad ka dagaalama ilaa weerara ay dhalinyaradu titiin ama oo baqad ka kubaanaysiina qad ka kubaasan maal iyo naf imaal iyo nee ardey taageero binil garab suruntaan ardeyda maana lama batabartisan wala garab suruntaan cuslaan salaamu alaykum xuseen xasan ibraahim afhayeenka guud ee ciidamada xaqu dirirka degmada loog ee gobolka gedo oo hiraabtun weerar la ka qaaday xaruntiyo ka dhak la hayeen ee maaragtay magaalada banaanje eediyada aan mahadsanto xuseen waata yuseen eediyada aan maasiin qiyaaray ee mayba dhigahaytana inta maaragtay in sheegada dadku dad dhibaato kale wadaayeen oo mayba waa in sheegada dad shacab ee masaakin ee aanu wadi oo xataa mayba waa in sheegada maga ahaan dadku oo mayba waa qoomiyada degel marifle oo kumid ee oo dadka meelo oo maaragtay in sheegada oo xataa hadda oo maaragtay in sheegada ciidamadu xaq u dirirka yaa isku jufahoosaad in la ngaraan intii dhibaatooyin jeesida oo rafaad kase iyo jeesida hayaan marka farmeentoonu gudbiyaana mayba waaye oday kolley magaalada baydhabo maroogo lamada lan oo odayaalka iska sheega hayaan oo baydhabo roogan amaamadii iyo khamiisadii iyo maaragtay shaararkii maawiista la hangeli oo nasiibka on weel dhadeen intii oo hiraabtun si toosa in hor fadheedaan xasan sheekh misal lanka oonay labaatiya farsa facebook mayba waaye uu si oonay maaragtay qolqolo og masabareedis hadhikow oo siyaasi isku weelow oo mayba waaye oo digli miraflaha ku jeeda oo xasan sheekh rooga mis oroodis rooga oo mayba waaye in sheekada uusi labaatiya farsa nafsidiis oo uusa ele isboonbooniye oo fadow dadka shakhsiyaadka noocaas ee may farmeeyaan diray dadka laka dheganyi dheegahaytaan ho una lugtunahna marsiinana baabiyeberna niibi isigna ma jaro doontan marooga doontan laka leeyay dadku mayba waaye dad haduuli dad weerare dad oo dhul ballaarsi e weedo marka maysiin aran lahaayay farmeento sida un gudbiya lasiin leeyay un gudbiya an sheega dadku hadalahay odyo dheejiya dadkaas inti dhibaatahay mududun kala guurka intii ku faa'iidaysadahayan intii oo maaragtay xilka lanku wareejina lankale lanku wareejina intii oo maaragtay walleeyan fadahayan ciilgaban intii oo eyin intaasay mayba waaye deersiya si degdega xasan sheekna maybaan ka sheeganay oo maaragtay ka daraane baaq uusa baydhabaha ku saarow waa in uusa ka daraa mayba waaye in sheegada arantun oo luuq ku teegan ousa eraa ciidamadaasay si degdeg e mayba waaye mise wafdugun oo baydhabo roog hegan bahan oo dadkaasay hindhoojoha ka araan dhibaatada meelu ku dhiidi mise ma ema waaha si degdega ciidamadaas oo magac oonay shaatiga oonay dowladeed hambaarsan oo magac nisa hambaarsan oo haraadigii farmaajo dadkii meelo ka abuuri hay hubkii in rasaastay ciidamada qaranka lahaayeen farmaajo diyaarahan qaaday meeli linki jeeyey haysadan intii ariinyogaana baabiyaan mise dhibaatayan mise maaragtay dhibaatooyinku un jeeysadan intii dad shacab ee aanalo eeyo jidkun roogsadan oo mayba waayo warkaano gudbiyaan iyo erano meelo ka dhibaateen marna ma ogolaadana hordhaana kiin sheegi dowladda tiita intii fadheeto la diidinyi dowladda tiita intii saldhigato la diidinyi dowladda tiita labaatiya farsa dagaal beeleed intiya ka mashquul sanaato la falahay xasan sheekh farmiintana dhiigaayta af soomaali af kun ka hadalahayn oromomee safayleenka saas ee mayba kalena si degdega arrintaasay waa in ada maaragtay in sheegada jawaab la ka qanca kor adaha ku biida oo dadkaasay dadku ku reebta hooba ada reebo waayta farmiinta dhiigaasi reebogaana neere ma garaawan ma garaawan intimiinis intii un garaawan mayba ogaadase badbaado qarangana nanaare latin halbil maaragtay banaanka muroogna ma dagaalamaane maaragtay imaan hadalaan laakiin mayba ogdin lamada kun itumiisiyeedka qayladii un habilaawna ila haddantii unu ka jarn oo maanan noogna oo maanan noogana ma garaawano marka ma garaawana ta hadallay ma eh ee mayba waaye in sheekada facebookaha galaana lay mee ma garaawano mayba waaye walaa isku reebo doon dagaala qaado doon hadduu nin ahna weerarahay difaaceena laakiin ma garaawano walaa isku reebo doonna mayba waaye idoojo oon ka dhihi doon ee marka intii saas aan dhiina oo dagaal beelood oo unwiinan oo dhibaato an dhiina ciidamadun oo magac nisa weedan bakaal kooklanka leero hogaamiyaha iyoonay in sheegada hebel warfaa iyo maaragtay gashangashanjo mayba kalaha si degdege dadkaasay deegaanadaasay hanku ambibi hamar inku weer xabsiguri xarada ciidamada qaybta lixdanaad mise xarada maaragtay in sheega ciidamada oo maaragtay in sheegada daraawiishta ay ka hiroy meeli mayba waaye tilaabo ay kuugu soo ay ka maxkamadoysana maana mun kugu hiraan
odayga oo aanadu wada la sheegahay oo la jirdilay la sheegahay aboogay runta kiin sheegayaan xaqiiqda kiin sheegay walaalan qaylihay lankaasay aboogayu maana af mayda iskeyin ama eh lankaasay la jirdilay aboogayu suurgalna ma marka aboogay la jirdilinteen shibhaada mise ma aragtay in sheegada dawladda saaska taageer oo badadkiisin abuuryaasan mise hoogdadan sheegadaasan hoogman in sheegada kortan maana masiin ku ogolaadan abooteedan oo ma aragtay in sheegada oo waayele oo aanu leeyahay aanu gadaayan oo suugin jeedan xoolo iyoonay maaragtay bedyo iyoonay beertiyo intan dhahayd inti lansurumo magac nasar la ka dhibaatay oo magaca dowladeed la ka dhibaatay rasaastina farmaajahan rori farmaaji naftirjee hamar roogay weli ma bane dhegdaha qobada doogna maxkamada la saaro doona isu kala xisaabtamo doon waayo ma inii sheegay rasaastima di hamar la xukusaay dowladda kenya inti la ka difaaca uu la ku weeraro nin sheegi oona in sheegada kenya badi soomaaliya oo qaadahayd beentisa haytay inaad eeradiisa in jeysiday han had dadka lika leeyahayu taas marnaba ma ogolaadana xasan sheekh marka dowladda tiita fursada haysata ham fursadaad haysato ku faa'iideysay dadku mayba waaye in sheegada garab annagoy oo afjo nagoy oo mayba waaye odayjo nagoy oo badanagadu way tadiina mayba waaye insha allah way isaragaan eedyadan maad sidii akhyaaray isigna sheer gareeya oo hadala fikirkin ku dhiibada dadku walaalnyoo ay warjo dheegasan lankastu walaal walaagu sabooda ay ka taageero eedan maad sintin salaamu alaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.